السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وخيار تشرفت لكم سودو هذا ورر كي نقصو قارية مقالة حبيت كبوساسو بوساسا يا ساكي وحالك الشيقية إنو مالين كي لبعات اي كوا بريستي علاد آد ودران ايو دقال عم ودحايا عيدا مدى بي اسفتا ايو عيدا مدى دا عدو احمد حوينها بنتي لان اي سعيد عبد الله الدني dagaalada aad culus oo jilbaha la isku haysta ayaa waxa ay sheegayaan inay dhaawacyo iyo dhanka khasaara dhanka maaliyadda iyo guryaha iyo nafba ay geysteen dagaalada ayaa waxa la sheegayaa inay ku gacan sareeyaan ciidamada PSF ta oo la wareegay garoonka dekedda iyo madaxtooyada magaalada Boosaaso gurmad labada dhinac soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan aad iyo aad dagaalku ay u sii cuslaysay iyadoo ay shacabkiina qax aad u daran uu ku sababay colaad halkaasi ka socota dagaalada ayaa waxa ay sheegayaan inay aad u sii darsadeen kadib markii waanwaantii shalay ilaa xalay la waday ay noqotay mid guul daraysatay ee ciidamadii cabdullaahi danin uu magaalada ku soo guraya isagoo ka keenaya magaalada garoowe iyo gaalkacyo ciidamada gurmadka ee dowladda Puntland soo gaaraya ayaa waxay dagaalka aad uga sii dareen magaaladiina ay aad u cakiran tahay iyadoo waddo walba magaalada laga soo gala ay taagan yihiin ciidan halkaasoo rasaas la isla dhacay oo aan marna laysu aabayeelayn dhaawacyo iyo dhimasho ayaa magaaladu laga soo sheegayaa halkaas oo wadaad masaajidka Salmaan al-Farisi ka akhrin jiray tafsiirka uu ku geeriyooday halka shacab guryahoodii ku jira oo meel ay u qaxaan iyo ayaga oo waliba cid la ciirsila taagan uu gurigoodii ugu tagay midfac ay ku geeriyoodeen waxyeelada dagaalka ayaan intaasi ku koobneen iyadoo naf iyo maalba uu sababay olaada ka taagan magaalada Boosaaso ayaa waxa in dhawaalaba la saadaalinayay inay dhici doonto iyada oo dhan walba loogu quustay in la hakiyo colaadan colaadan ayaa soo bilaabatay kadib khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxda ciidamada PSF ta iyadoo uu Saciid Cabdullaahi Dani uu ku adkaystay inuu ka qaaday darajadii iyo xilalkii ay hayeen ciidamada PSF ta isagoo aan wax u adeegsan qodob aan u adeegsan taasoo ku kaliftay ciidamada PSF ta inay kasoo horjeestaan ayna diidaan hadalkiisa colaadan ayaa salka ku haysto colaadan ayaa waxa ay salka ku haysaa khilaaf ka dhex taagan madaxda Puntland waxay shacabka ee magaalada Boosaaso ku sugan ay sheegayaan inay shacabka iyo madaxda dhaqameedka ee deegaanka ay garab taagan yihiin ciidamada PSF ta halkaas Saciid Cabdullaahi Dani kaliya ciidamadiisa uu ay garab taagan tahay dagaalka ayaa sii lixaadsanaya marba marka ka dambeysa iyadoo uu labada dhinacba midba midka kale gurmad soo gaaray wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan wararkaasoo weliba aan ahayn kuwa la huba ma ahan ilaa iyo haddana ma xaqiijin karayno laakiin wararka oo magaalada laisla dhexmaray ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ay soo gaarsiisay ciidamada PSF ta gurmad ciidamadaasoo gorgor lagu sheegay inay soo gaareen magaalada Boosaaso oo ay gurmad iyo gacanba siinayaan ciidamada PSF ta si ciidamada Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Dani ay uga difaacaan colaada ay kula jiraan wararkaas oo aanan xaqiijin karin ayaa shacabku halkaasi ku nool ee magaalada Boosaaso gaar ahaan barta colaadaha ka socota ayaa waxa ay sheegayaan wararkaasi war wixii intaa ku soo kordho waanu idin soo gudbi doonaa insha Allahu ta'ala isbitaalka ayaa waxaa buux dhaafiyay meedad iyo dhaawacyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka codsanaynaa inuu colaadaasi qaboojiyo walaalaheena dhiiggooda uu baaqdo hadduu ilaahay yiraahdo salaam